halkan waa xeebta liido ee magaalada Muqdisho waxaa isku soo baxay dadweyne aad u fara badan oo ka kala imaaday 20ka degmo ee gobolka Banaadir dadka halkan soo buux dhaafiyay waa dad u barardiiqaya dadkii ku geeriyooday qarxii xoogganaa iyo sidoo kale weeraradii tooska ah ee ka dhacay habeenkii Jimcaha sii baxay ee sabtina soo galaysay xeebta liido ee magaalada Muqdisho dad fara badan ayaa geeriyooday kuwa kalena way dhaawacmeen hase yeeshee shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ayaa taa beddelkeeda waxa ay sameeyeen baroordiiq ay ku xusayaan walaalihii halkan ku geeriyooday iyo sidoo kale kuwii ku dhaawacmay oo caafimaad ay u rajaynayaan dadka waxaa u xiran maro kala duwan oo iskugu jira mid waa casaan halka midka kalena caddaan ay tahay taas waxa ay ku muujinayaan dareenkooda ku aadan sida ay kugu xuyihiin mashaqadii ka dhacday halkan oo ah xeebta liida ee magaalada Muqdisho waa kuwan qaar ka mid ah dadkii shacabka ahaa iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo aan la dhexqaadnay mikrofoonka saab waxaan wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan sababihii halkan ay u yimideen iyo sidoo kale sida ay kugu xuyihiin arrinta ku aadan in halkan lagu xasuuqo shacab Soomaaliyeed oo aad u fara badan qof walba horta maalinteeda dhimaysaa laakiin waxaa aad ugu xumahay soomaaliya iridda keliya oo maaragtay dadka ay ku nafisaan oo noo furan waa xeebta liido maalinta jimcaha waa maalinta ay dadka nastaan oo maalin jimcaha salaad jimca inta la aado galabtii qoysaska ay isugu yimaadiin dhallinyarada ay yimaadaan meesha aniga laftirkayga maalintaas waa joogay dad aan ka soo maray laakiin ilaahay amarkiisa beach view laftirkiisa aan ku dhex jiray 20 daqiiqo markaan kasii maqanahay waxaa mar walba qalbigaygu soo dhacay dhallinyarada quruxda badneede qaarkood aan dareemayo jaamacada inay ka baxeen shaqo haysanin
inay ku nafisaa meesha u yimid. مر ور بإندهي وقصور دعاية غريح بركة أما غلي رمتي آدو يسامي دورها بين مساحة من نبكى مر ور بنو دعا انت دي متى الله نحريستو انت داوة عنتاني إلهي أبوي قاد ديار مر ور بوحي نقطي هذا الروتين أنك سوء لعلينا وحاو مليسا هنا أقلان وحيابها دعاية marka waxa la rabaa shacabka laftirkooda inay kaan maanta waxaan u soo baxnay baror diiq inaa baror diiqno dadkii masaakiinta ahaa oo ku leersanaaya halkan oo waxba aan galabsanin oo halkan lagu baabiyay ayaa u soo baxnay anagoo rabnay inaan ka dhidhino xaaladda meeshaan ka dhacday aadka u fool xumeyd ay noo geysteen qawaarijta arxanka daran intii ku shahiiday waxaan leenahay allaahi raxmaan raaximiin inta ku dhaawacantana waxaan leenahay allah u booga dhayo sidaas ayaan u soo baxnay ilaah waxaa halkan tacsitiiraayan lagu dirayaa dhalinyartii aa ku weynay xeebta liido ku taala degmada cabdicasiis waxaa aad iyo aad ugu xumahay oo isoo gaartay geeri naxdin leh abtigay iyo habaryartay oo ku waayay halkaas iyo wiil walaalkay ah oo garabkaygii ah oo aan ku waayay meeshaas asigoo aan ku ogaa goobta shaqada igu yiri waa soo laabanaa kadibna meydkiisii al-shabaabka ay ku dileen xabad haddana wiilkaas ay qaateen qorigiisii ay ku dileen qorigiisii waa ka xumahay boqolkiiba boqol waxaan dareemayaa xanuun fara badan ayse dareemayeen dadka kale waxaan baaq u dirayaa dowladda soomaaliya madaxda ay quseyso hawshan ama falalka gurcan ee nagu wadaan cadowga waxaan leeyahay falka intuusa dhicin ka hor waxaan u baahanahay in ay wada shaqeeyaan laamaha amniga iyo baharayaasha ku shaqo leh hawshaas waxaan leeyahay dowladda soomaaliya ama dadka qaabilsan amniga in ay wada shaqeeyaan ayaga iyo dadka shacabka joogo meeshaas marka hore waxaan aad ugu xunnahay dhacdadii falkii foosha xumaay khawaarijta al-shabaab ay u geysteen dhallinyaradii halkan ku caweynayay waa dad diidan nabadda waa dad diidan horumarka waa dad diidan in bulshadan si nabada ku caweysku ama ku damaashaadaan diidan waay marka shacabka soomaaliyeed waxaan u sheegaa meel kastay joogaan haddii bulshada ewel isdhihi jirtay shabaab waxay beegsanayaan dadka dowladda u shaqeeya ama dadka madaxda falkii halkan ka dhaca wuxuu caddaynaa inay nabadda iyo horumarka iyo nolosha shacabka soomaaliyeed ay diidan yihiin ayna diidan yihiin bulshada inay si nabada halkan ku damaashaada ay diidan yihiin ay rabaan mugdi iyo halaag iyo baaba' bulshada inay geliyaanay rabaan taasay ka turjumay wixii halkaa ka dhacay gudoomiye salemaan waxaa jira dadkii halkaa ku dhaawacmay cisbitaalada magaalada la geeyaa dowladda fariimo kala duwanay jirtaa qofkii oo dhaawaca laguga bartamaa bal fariintaada adagoo gudoomiye ahaan ka faa'iidaysanaya maxaa wallahi isbitaalada magaalada muqdisho ku yaala aadaan ugu ammaanaa markii falka dhacday liida ka dhacday isbitaalada aniga dadkii tagaan ka mid ah dhaawacyada halkaan ka qaaday isbitaallo badanaa tagay isbitaal shaafi isbitaal kalkaal oo ku yaala jardiinka dhammaantood isbitaal digfeer dhammaantood waa dadka marka koowaad si shuruud la'aana lagu qaabilaayay aadayn ugu mahadsan yihiin barnaamijkaas waanu ku bogaadinaynaa boqolkiiba boqol isbitaalada dadka shuruudu ku xiraaya markii dad dhaawaca emergency loo geeyayna waxaa ugu sheegaa in marka koowaad wax kasta ka muhiimsan ta nafta qofka bini'aadanka in la badbaadiyo kadib wixii kale laga hadlo gudoomiye salemaan sidoo kale maxaa isleedahay magaalada muqdisho caasimadaha kale lama qabta dhibaatooyinka inta badan ida soo gaaro maxaa dareenkaaga ku cabiray waxaan ugu baaqaa shacabka soomaaliyeed bulsho abaabulan oo kacday qof hor istaagi karta maahan shabaab waxay maanta fursad ku haystaan waa dhilqe shacabka ku dul nool ayagoo dagaalami kara magaalada muqdisho ma joogaan shacabka soomaaliyed meel kasii joogan waxaa ugu baaqaa inay garanwaaga iyo ninka aan la aqoonin iyo midka cusub iyo midka meeloo ka yimid la aqoonin iyo midka ay ka shakiyaanba inay laamaha ammaanka iyo gobolka banaadirba la soo socodsiiyaan haddii intaas dhacdo waa ka raysanaynaa dhibaatooyinka iyo iyaga oo iska jooga oo aan cidna dhibaato u geysanaynin oo caruurahoodii iyo naftoodii ugu soo bannaanbaxay si nabad ah inay ku nastaan ku sheekaystaan isku arkaan meeshan hadda aan taaganahay waxaan aad iyo aad uga xunnahay haddii aan nahay hooyooyinka soomaaliyeed sida arxandarrada ah
oo mar walba caruurtii aan ku soo tiriyo tacab beelnay oo aan wax soo barnay oo dhibaatada ku soo korinay ay nimankan shayaadiinta ah u beegsanayaan u dilayaan iyaga oo aan waxay ka galabsadeen aan la arag waxaan rabnaa inaan dareenkeenna muujino waxaan rabnaa inaan kuwaas waa shuhada aa waxay aadeen janno inta dhaawacana ilaahay aan uga barino inuu noo daweeyo oo ay caafimaad degdega helaan inta noolna ilaahay waxaan uga baryaynaa soomaaliya waa badan tahay inta qof soomaaliyeed uu nool yahayna lagama yaabo inay shayaadiintu soomaaliya ku noolaadaan deeq macalijiin oo jeekay telefishinka saab magaalada muqdisho maasha allah soo dhowaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121